I'm sorry, Aglaya, I'm sorry. Kolosha ta, I'm sorry. Okay, meela la idin dirsanna faraha la ta tagtaani. Laakiin sa waxa soo dhana aniga ma taqaana. Qurtu kuma hayaan. Waxa doontaan sheega, waxa doontaan ku hadla. I don't give a shit. Okay. Sambar ma ku qaadanay sambar bareegna daa u socda. Ya. Sama ku qaada. Bareegna aan taa isku fuulay darbiga laga boodayay. Ya saracnaa darbiga iska la boodayay. Ama santa baa. Amin, amin, amin. Ya ku dirsada waxaas. Waxaas ayaa ku dirsaday. Fadhumo. Hadda kor waxaa la fadhumo nin baa inuu ka gaaray dhib ma taqaanaa. Intuu xaar waxaa arkiis ku qaraaca. Fadhumo ku gaaray. Idinka marka hadda fadhumadiina meel neew si socoto u jeedaaba. Ya? Ul bala dhici rabtaa marka. Wax bedelay kuwii hore. رمضان كيف يصير أنا سوق أسي أمي أمي نا يا بكا كذا ولا بكا كذا thank you so much يا وكين سيبا هاي سان أما سنتا اسكو thank you so much سعيد تعيش sidlamida aniga ku taageera taageerayaasheeda dhan ma taqaanaa madaxa korkiisa meel la saaray ma laha qaadi saari karo yaa waa idin wada saarnaa halkaas intii taageerto intii jecel kulligiinba one love abaayo hooyo aad u fiican tahay alxamdulilah aad iyo aad u wanaagsan tahay maasha allah caafilaha codkayga in idinka gaabaya xoogaa meel yaro buuqa joogaa masaadka maa kasoo baxay xoogaa inta soo fariistay marka saas waaye dhammaantee ma nasabaanaha baaye ana keligii ma wax nasabka ah dhammaanteenba walaasha ee adigaba ma taqaanaa walaalayaatay thank you so much Abdullah Abay. I don't need one. Ina wax si sheegay rabay laakiin ma soo sheegay kari. Yaa mareer hebel ba abloodan miya? Ii la qoray abloodan mareer hebel ba. Yaa Soomaali baan ahay intaas ay ka badan Soomaali baan ahay sakuun ee professor ya yaa hadda aad dhigisan lahaa maanta dhan waa idinku waa idinku gabiilaa idinku geeraar laa mugta fiicna baa maasha allah aad ayuu wanaagsan yahay aad ayuu barwaaqaysan yahay sanka waaye us waaye us us la waaye sagaal milyan oo qof baa ka dhashay royal family yaa dad waxay dhihi jiray ma taqanaa islaan ay dad waxay dhihi jirtay midii sheegaa saa sheega kugu wada cadhay waa warjicinshay ana hadday xistaan weli youtube waa joogaa video mar walba soo dhigaa yaa daqiiqada ka hora video soo dhigaa hataa xaggiga daawada intan waa idinkala hadlayaa labada dhinacba midig ka dhow bidix ka dhow maamana saas miya yaa aamiin aamiin qof kastoo wuxuu jecel yahay ilaahay qof kastoo wuxuu jecel yahay ilaahay
عيشة هذه اللي ذا هي مزايق رمزني ده يدي سنسا thank you so much أقا قادنا ذا ويا هذه وراك سنتها الحمد لله هذه وبراك سنتها هذه كقادة كل جيد ورقودة قادة كل جيد يا كل جيد سين سلامه سين سلامه كل جيد Thank you.
الحمد لله عم قول عم قول صوم يا توان دقاء وطرق قلنا كجرو توان كيك الدقيق وايد الله قاتل هاد بايد كماد علا يا سايه وطاوتين سهل كدو سياغين كل يجين يا ها مركا سومالي مريولي كمان تيم بوحايد الله يا مدقانا حلقاس كهيا كلا جوكسرين البريشي نكايا هرهو صعبة يا ولي قاعد على فيرمي هرتا هرتا وسع هرتا وسع مرود يا وحنا وادي أنا هرك لما بدي سكرين خاص كده ساكت هذا كل جوري قلب تقف كل جوجا ممتع ما قاعد على فيرمي هرهو صعبة إن شاء الله طبعا دقائق هاي طبعا دقائق هاي لما تي في النمو أنا ساعد الله هاي